magacaygu waxay baaqo maxamed cabdi kheer waa nasri iid maxamed nasri iid maxamed maxamuud waxaan u sanayaa in badan waxaan u sanayaa walaalo meel walba la maray ilaa Itoobiya ilaa halkan meel walba la maray marka intii karaan kaygeen wuxuu qaban karay waanu qabtay imiko wax reer wadanka xoola gama qaban karo qaar ka dambe ma shaqeeyaan kariyo way xanuunayaan dhabarku wuu xanuunayaa maskaxda tuunba kaga jirta dhabarku noogaas ma shaqeynayo walaalahayga muslimiinta waxaan ku codsanayaa maanta inay soo caawiyaan ilmaha yar si aan waxan dhakhtar ku geeyo dabadeed ma awoodaanigu waxaan ku geeyo abuudna camal saasa ma hayo macalin buu ahaa imikana maba shaqeeyo intii kolba daan dhakhtar la tagana kolba meel la tagaynay shaqadii waa laga sooreeyo ma shaqeeyo saxaradu kuma timaado baashasan kaga sii daaya saxaradu kuma imanayso baashasan kaga sii daaya walaal Itoobiya waan geeyey mar buu qalliin galay laba jeer marna madaxuu ka galay marna dhabarka qaliinka waa loo sameeyay inta xagga loogu qaban karay waa loogu qabtay laygu yiri intii loogu qaban karay xagga waa loogu qabtay laygu yiri waxba lama qaban karo hadana Itoobiyaan geeyay Itoobiyaan saas ayuu tiri de waxa laala waxaan ku geeyayna ma hayo walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa in ilmaha yar igu soo caawiyaan waxaan dhakhtar ku geeyay habeenkii intii dadku hurdaan ma hurdo oo soo jeedaabeen oo dhan isagaan hayaa walaalo in adna lagu qalay adna markay lagu qalay qaliinkan ay u sameeyeen markay u sameeyeen hortay ku dhashay xanuunka marku saw soo dhacay xanuunka ku dhashay isaga dhowr cisho jira la qalay markii la qalay sidan banu la taaganay la qalay haddana meel walba lama inta way dhaqtaroon intan guriga fadhiyaa way iska yartay dhaqtaroon ban inta badan kula jiraan ku haya kol oxygen lagu xiro kol xumad ay ku soo baxbo ta xanuun ba kama baxsoodu dhash saasan u haya imkana waxa bilay waxba lama qaban karo kaliya ka saxarada ku xidantay laga soo deynayaan lagu haya bilaa oxygen buu noqonayaa doono kaliya xanuunaya kaliba si dhimatay dhan kali u baa weeyir hagaagsan ee kalidaana si degdega uga gaarba lay guuri ciyaal kalena waan haystaa magu kalena waxu qab ku shaqeynaa waxsiin way sagii baan hayn alxamdulillaah xaalad kasta ilaahay keenay waan ku shukriyay ilaahay baa igu keenay laakiin waxa ka codsanaya walaalahayga muslimiinta maanta dhul aanu iibiyaan buguri aanu iibiyaan mahayo anigii baa kira ku jirna marna helna marna weyna oo kirada bana lagu yeeshaa inta badan intuu ilmahani soo dhac waxaan u saday marka haddaan maanta dhul haystaan badda guri waan u iibin lahaa dhakhtar baan ku geyn laakiin maanta awoodeen ma awoodo waxaan ku geeyo walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ilmaha yar ilaahay darta igu soo caawiyaan waxaan dhakhtar ku geeyo meel kasta joogaan dabad iyo dalba.